fadhigii 7-iyo-kontonaad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shirgudoominay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka iyadoo xubnaha golaha wasiiradu ay shirkan ka qayb galayeen iyagoo ku sugan xafiisyadooda taasoo ka mid ah tallaabooyinka caafimaad ee xanuunka COVID-19 lagaga hortegi karo si looga feejignaado iyadoo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyaduna ay soo diyaarisay habkan maqalka iyo muuqaalka ee shirka golaha wasiiradu uu ku qabsoomay taasoo ah mid ugu baah oo markii hore aanu hanaankan oo kale shirka golaha wasiirada Soomaaliland ku qabsoomi jirin waxana kulankan lagaga arrisaday xanuunka safmareenka ee coronavirus COVID-19 oo ah mid dunida oo dhan aafeeyay iyadoo xukuumadda Soomaaliland ay dadaal ugu jirto xakamaynta iyo koortaga xanuunka sidii aanu dalka iyo bulshadaba ugu faafi lahayn waxana ugu horeyn warbixin la xiriirta xanuunka COVID-19 golaha wasiirada Soomaaliland ay ka dhageysteen wasiirka horumarinta caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Umar Cali Cabdullaahi waxaan wasiirku ku dheeraaday dadaalada iyo u diyaar garowga koortaga xanuunkan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ugu jirto iyadoo kaashanaysa gudida heer qaran ee u diyaar garowga iyo koortaga xanuunka COVID-19 ayna wasaaradahan xil weyn iska saareen badqabka bulshada Soomaaliland waxaan wasiirku sheegay in baaritaan lagu sameeyay dad looga shakiyay xanuunkan tirada rasmiga ee xanuunkan laga helayna ay tahay 5 qof ee hore loo shaaciyay iyadoo 2 qof oo kale oo laga shakisan yahay inay jawaabtoodu ay sheebaadhada laga sugayo sidoo kale waxa uu wasiirku xusay in gobol walba iyo xuduudaha dalka ay ka hirgeliyeen goobo u gaar ah xanuunkan oo ay ku sugan yihiin hawlwadeena caafimaad sidoo kale madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha gudida u diyaar garowga koortaga xanuunka COVID-19 mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa golaha warbixin ka siiyay hawsha ay wadaan isagoo xusay inay had iyo habeen beheegan ugu jiraan u diyaar garowga iyo koortaga xanuunka COVID-19 iyagoo kaashanaya gudiyada gobolada iyo degmooyinka ilaa imkan ay si fiican u wadaan una socoto hawshu waxaanu madaxweynaha ku xigeenka tilmaamay inay socoto fulinta go'aamadii ay soo saareen dhinaca kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shire ayaa golaha warbixin ka siiyay saameynta dhaqaale ee xanuunkan uu ku yeeshay guud ahaan dunida gaar ahaan dhaqaalaha Soomaaliland isagoo wasiirku cadeeyay in xanuunkan uu saameyn karo mala awalka miisaaniyadda sanadeedka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee sanadda 2020ka sababane karo hoos u dhac dhaqaale oo Soomaaliland soo food saara sida awgeedna la tashiili doono miisaaniyadda dalka iyadoo dawladduna qorshe ka yeelan doonto saameynta dhaqaale ee xanuunkan uu bulshada ku keeni karo ugu dambeyn waxa goluhu isla qaateen in la dirdir geliyo baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada ee xanuunka coronavirus COVID-19 iyadoo shacabigana ay u soo jeediyeen inay u hoggaansamaan awaamiinta gudida heer qaran iyo talooyinka caafimaad ee la soo saaro